السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ورما إيجي دان ما شاء الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. لما أنتي سؤال هذا العيال برنامج كني وبرنامج أنا أيام دويت بلان قاضي أنا بالفكر كي كدي بدون إن شاء الله وحونا كساب سيني هاي ولا لها لما قعب حجي واي ال ايام عالبها الضنبي حوغا ادو عبني مركا بل ان شاء الله حانس لي هاي وحي حالة او معقولة ادل في ريست ayaga laftirkooduna dhaliilaha ay leeyihiin aada u sheegtid. Inkastoo aan ka xumahay mar walba barnaamijka haybsooca la yiraa inuu yahay yacni wax aada u xun aan aaminsanahay, haddana waxaan aaminsanahay inay qayb weyn ayaga laftirkooda ku leeyihiin. Marka way kulli dadka way eedeeyeen, hana eedeeyeen eed waa la qabataa, laakiin iyaga laftirkooda inay qayb ka leeyihiin in loo sheegana waa waajib. Barnaamijkan haddaan dib ugu laabto, wax hadda soo bilowday ma ahan, laakiin mar walba kulli weji cusubuu ku yimaadaa. Waxaan xasuustaa adigu xasuusteeda 15 sano meelahaas waqti in laga joogo aan u malaynayo, waxaa ka hadli jirtay maamada Maryan Mursal Ciise. waxaana la dhihi jiray markaas quursigu qiil ma leeyahay, waxay la tahay inaan BBC-da ka dhageysan jiray. Laakiin kulley wax horumara oo muuqdo laga gaaray ilaa iyo hadda aniguma maqal. Hadday jiraan horumaro laga gaaray waagaasna kulley adinkaa ila wadaagi doona insha allah. Horta waxaan ka hadlayo Gabooye keliya ma ahan. Gabooye waxay la tahay waa qola ayaga ka mida, laakiin anigu waxaan ka hadlayaa waa guud ahaan dadka la hayb sooco tumaal, muxuu ahaa Gabooye yaxar hadba magacaad rabta u bixi, laakiin highest common factor-ka ka dhexeeya waxaan u arkaa inuu yahay hayb sooc. Marka anigu waxaan rabaa laga yaaba Gabooye inay qabiil ayaga ka mida u yahay, laakiin kulligood yacni waa dad isku doon saaran, laakiin isku doon ha saaraadeene ma ogyihiin inay isku doon saaran yihiin. Waxa aan ka rabo waa taas, inaan macnaha aan u bayaaniyo iyaga faa'iidiisa ma ku jirtaa si ay dhibkan uga baxaan inay iyagu marka hore isbahaysi samaystaan. Waxaan leeyahay isbahaysigaas horta hadda waxbaa ka bilaaban oo barnaamijka la yidhaaha 0.5-ka waa la wada geliyey, oo waxaad moodaa inta laysu aruuriyay halkaas la geliyey. Inkastoo wax aan xadgudub u arkana ay ka dhex muuqdaan 0.5-ka oo dad yacni dhibaatada dadkaaru qabaan aan qabin ay ka mid yihiin, si maaragtay farsamaha iyo caqli ah ay ku galeen oo ay xuquuqdoodina la qaybsadaan, oo yacni guur la-aanta iyo waxaa la yidhahda isdhexgalka bulshada dadan dhib ku qabin oo yacni dhinacaas xorka ah ayaa 0.5-ka kula sii jira. Taas laftirkooda waa dhaliil inay iska diidaan bay ahayd, oo dad qabiilo kale ahaa jira sida reer oo xasan oo kale, haddaanba cadeeyo sheekhaale ahaayeen, waa dad ilaa iyo hadda muxuu ahaa ayagaaba kibir badan ba. Waxaan xasuustaa hadda ka hor waxaan isku xaafad ahayn ninkan siyaasiga weyn ee la yidhaahdo isheeg Faarax Sheekh Cabdulqaadir ayaan waxaan ahayn isku xaafad aabihiis inuu dhintaan maqlay saila taallaa naxariisto. Marka caruur yaryar oo aabihiis oo dhalay ayaan diris ahayn, waan sheekaysan jirna marka
oo waxaan ka sheekaysanaa kor gabar asiga walaashiis oo nin isla ayaga ayaga unbaa isguursaday si qasaba loogu daray. Ayaan la sheekaysanaa dhahna maxaa dhacay oo qasabka ay waxaa markaasi tiri dadka kale ma guursado oo maxaa dhacay, waxay tiri waxay naga yihiin sharqi. Kelimadaas ilaahay hadda wax ii fasira ma arkin. Waxay tiri dadka kale sharqiyay naga yihiin. Marka dad yacni soomaalida kaleba aan guursan oo ayaga kaliya isguursada oo muxuu ahaa ummadda kale yasaaya 0.5-ka lagu daray markaasa tumaal iyo madhibaan iyo maxaa waaye jareer iyo dadkii dhibaatada ku qabay bulshada kale ayay ku xuquuq noqdeen, markaasay weliba xilalka ugu fiicnay ka qaateen. Waa khalad weyn oo ay ogolaadeen walaalaheenna muxuu ahay lahayb sooco. Taas waa meel waxaan rabaa marka kulli soomaalidu inta badan waxood waa yacni mursidii ku kaydsayhiin, laakiin qoraallo iyo waxyaabo maaragtay raad raaca oo weyn ma jiraan. Marka waxaan rabaa balqaabka iyagu ay isula dhaqmaan inaan caawa wax ka tilmaamo insha allah, iyo waxyaabo anigu ama aan maqlay oo aan murti ahaan u maqlay ama aan la kulmo si toosa. Waxaa jirta shirib la yidhaahdo tumaalo tuurin waa yihiin waasa kala tawaansadeen. Horta waxay dhahaan waa yarnahay dadka, waa ka yarnahay doodada. Markaan dhegeystay inay dad tiro yar yihiin xataa xoogaa ay isku tilmaamayaan, laakiin anigu waxaan aaminsanaa inay soomaalida inteeda kale ka yarayn oo hadday isu tagaan yacni qabiil weyn oo raalli ahaada. Telefoon ay soo galay. Waxaan aaminsanaa marka inay la ekaa karaan qabiil soomaaliyeed, laakiin dhibaatada ugu weyn oo ay qabaan waxay tahay dadku ha yaso oo ha lahayb sooco oo ha lagu xadgudbo, laakiin ayaguna waa isku sii xadgudbaan. Tumaalku wuxuu yasaa muxuu ahay madhibaanka wuxuu yasaa tumaalka, isyasitaana ayaga laftirkooda dhexdooda yaala. Marka caqalka saliimka wuxuu sheegayaa markii dhibaato aada wada qabtaan waxaa la yidhaahdaa cadowgeyga cadowgiisu waa saaxiibkay. Dad waxaa jira muxuu ahaa dadkaasoo dhan iska riixay, dadkaas marka dadka ay riixeen waxaa la rabaa inay caqli la yimaadiin ah inay dadka ayagu iska xigsadaan oo isu soo dhaweystaan oo ayagu aanay iscaayin. Laakiin waxyaabaha anigu inta aan maaragtay barnaamijyooda aan yacni u kurgelay aan la kulmo waxaa ka mid ahayd laba nin oo ama ilmo adeera ama wada dhashay ayaa ninna wuxuu leeyahay reer hebelaan ahay, ninna wuxuu leeyahay reer hebelaan ahay, laba qabiilay ka tirsan yihiin. Khalad weyn waa. Qabiilka aada ku biirtid aad ka tirsanaatid, laakiin qabiilku waa inuu si toosa kuu qaabilaa. Tusaale yar, aniga hadda waxaan ku noolahay Holland, waa lii qaabilay muddo markaan joogay, kadib baasaboor lisii waxaa la yidhi waxaa tahay Netherlander. Kawaran afka haddii laga oran lahaa waxaa tahay Netherland, laakiin baasaboorka kuma siinayne sidaada Netherland isaga ahaw. Yacni maxaan aaminsanaa lahaa, waxaan aaminsanaa lahaa qof Netherland ili afka laga yidhi, laakiin waxba layma siino baasaboor ku safra ma haysto. Maxaan yacni Netherland miyaan sheegan lahaa? Khaladay tahay haddaan sheegto inaan qof Netherland ahaan ahay. Laakiin baasaboorka marka laysii waa dhihi kara mar kasta ma noqonayo Soomaaliyan ahaan aniga, laakiin waxaas waa taha markii lagu yidhaa waa in qofkaas wixii uu helayo aada heshaa. Okay, waxaan soo qaadanayaa shirib. Inta badan anigu waxaan ahay murusade, qof walba waa ogtahay murusadana wuxuu yaqaanaa abgaal. Waxaa laga yaabaa inaan inta badan shirib soo qaato waxyaaba abgaalka dhexdiisa ka dhacayna aan soo qaato, marka taas xumaanyaan loo arkin. Waxaa weeye isaqoonta abgaalna murusu yaqaan, murusadana wuxuu yaqaan abgaal. Waxaan soo qaadanayaa marka nin la dhihi jiray Roble Mucu oo wuxuu ahaa sida ay la tahay isagu Gabooye u ahaa nin kale oo tumaala laakiin magaciisa aan ahayn iyo asiga isku shirbay. Wuxuu yidhi Roble Mucu wuxuu yidhi haa rati abgaal iyo Roble Boon wixii iska raaracshaan rabaa. Yacni wuxuu duraa saas ninka dhahay ninka tumaalka ahay waay, wuxuu duraa ninkan muxuu ahay madhibaanka oo ka tirsan rati abgaal ama harti abgaal. Wuxuu yidhi marka kiyaa u jawaabo wuxuu yidhi rabtaad ka joogta reer Mantaan rabteed kalaan ka reed rugah. Kanna wuxuu ka tirsan yahay reer Mantaan
oo waxa weeyaan tumaal. Kana waa madhibaan wuxuu ka tirsan yahay harti abgaal. Labadana nin la qaabilayo gabar ka guursan kara ma jiro, labaduna waa is-caayayaal. Bal warkan fiirso, si fiican u fiirso. Markaasoo wuxuu yidhi roob lamacow muxuu rabaa ratigi duur ma raadsado. Rooblaha waxaa la yidhaahdaa nin aada u shir badan u ahaa, mar walbana wuxuu hadda qofku markuu shirbaaya qoladii uu ka tirsanaa unbuu garab siinaa mugta. Marka adigu inuu hadda qolo kale ay isdhehen iyo inay kale isdhehen mahuba, laakiin yacni waxaa ku jirta ayagaya isu faana. Dhaqanka soomaalida wuxuu ahaa midgaankana wax lalama cuno, tumaalkana waxba lala cunaa, laakiin labadaba lama guursado. Oo sheeko been fakatay runuma gaarta ahaa jirto la yidhaahdo baktigay cunaan iyo waxyaaba noocaas suuqa loo galay, nimankaba dhibaanka suuqa loo galay, waa nijaas ayaa la gaarsiiyey. Laakiin ninka tumaalka waxay leeyihiin ma ninkaanu birtaasuu tumaa, laakiin sidiisa kale waa caadi, waa daahir, cuntada lala cunaa, raggaa loogu daraa. Marka muxuu leeyahay ricif yaraanku dheer hoo rijaasha waa la raamsadaa, wuuri ninka faana waa tumaa, anigu rijaashaan wax la cunaa. Ee roblo waaba ray jirtee raysba kulu rudey kartaa rayska, waxa weeye roobka markuu dhulka galo ayaa la yidhaah bahasha gocosada ama gacatada leeyahay doofaarka qota. Marka ninkan wuxuu u danina inuu doofaar yahay, doofaara tuuliya, laakiin anigu ricif yaraan ku dheelo rijaasha waa la raamsadaa, raggan wax la cunaa, xoogaa waa kaa sokeeya, ayagaa isbahdilaay. Marka halkaas waxaa kaaga muuqata bahdilka soomaalidu ku hayso laftirkood inay iyagu mar hore isku sii bilaabeen oo iyagu isisii gumaysteen, iscaayaan, isyasaan. Caqliga saliimkaa taas ma sheegay? Tumaalaa tahay, gabooyaa tahay, gaalgalaa tahay, yaxaraa tahay, hebelow kalaa tahay, kulligiin waxa waaye common factorka ka dhexeeya haybsooc inaad isku biirtaan waay. Dhalasha qaadashada beenta ah ee muxuu ahaa cunaqabateynta aan lagaga qaadayna ha qaadan, ha qaadan, marna ha yeeli. Okay, waagii dagaalada ay ka dhaceen xamar 2006 ayaan waxaan u qaxnay muxuu ahaa meeshan la yidhaahdo isheeg xamar banaankiisa u baxnay, waxaan degnay xaawa cabdimin la yidhaahdo. Maama aada iyo aada wanaagsanaa deganayd, ilaahay ayday labadeed gabdhood bakhayr ha siiyey. Halkaasaan degnay way nagu soo dhaweysay. Meesha markaan degnay marka maamadu waa xaskul hawiye, xaskul hawiyena waa hawiye sax ah, laakiin xirfadooda laftirkooda lagu galay oo sheeko waxaa jirta yacni la yidhaahdo suuqa loo galo laftirkooda ku yacni dadkan dad aqoon leh oo ama muxuu ahaa bir ha tumo ama kabaa ha sameeyo ama ha kalluumaysto, ayaga laftirkooda waxaa la yidhi waa yaxar oo kalluunkiiya lagu leexiyey, waa xirfadda ugu wanaagsanoo muxuu ahaa maanta kalluun soomaalida maanta way kalluumaysataa, laakiin waagaas malaha dadka ugu horreeyo waxay ahaayeen kalluunka bilaabay. Marka ayaga laftirkooda waxaa la yidhi waxaad tihiin kalluumaysato, hawiye saxna waa anigu sidaan hawiye u ahay u yishin oon hubaa, laakiin xoogaa suuqa loo galo. Okay, meesha markaan degnay marka dad badan 100,000 oo qofoodaa meesha kusoo qaxday oo xaawa cabdi soo degtay maamada aada iyo aada u wanaagsan way soo dhaweysay dadka. Okay, 100,000 oo qofood markaad marka fiiriso waa qabiilo kala duwan: khabar gidir, murusadi, abgaal, isaaq, daarood, nuuc kale, mid sii kale, nuuc aan joogin meeshaas ma jiro. Okay, xoogaa yar markaan joognay, marka dadkaan is dhexgalnay, ayaa maalin aniga su-aale la weydiiyey, la yidhaahaye ii war adoo qoladeeta murusade maya murusade waa taha, laakiin asalkaaga yaa taha layidhi, waa quslo, waa yaab, oo maxaad ka hadlaysaa mayaata, aniguba reer hebelaan ahay. Marka ninka markaasasi la hadlaa dir inuu yahaan hore u ogaa, diran ugu yiri, laakiin ileen meesha dadka kusoo qaxayba kulligood waa dadkan la haybsoo, dad yar oo fara ku tiriso annaga iyo dhowr qoysoo kale amaahe. Haddaad meeshaas joogtana waxay ku leeyihin kan waa xawaad, kan waa kan, kan waa kan, kan waa habargidi, kan waa abgaal. Murusado qaar aan xataa arko, murusado ahaan ku joogo meesha hoos markaan u wareystay aan ogaaday. Okay, alcamuum arrintii xoogaa xiisay ila yeelatay, waan dhexgalay, waxaan isiri bal arrintan wax koogu, waxaan ogaaday laba nin oo labadooda aabba wada dhasheen oo laba qabiil kale ahaan meesha ku arko, nin walba shaati gaar hogan yahay, mid wuxuu leeyahay xawaadlaan ahay, midna wuxuu leeyahay diran ahay. Labadaasna markay aftirsadaana labadooda aabbo ma wada dhalan, laakiin labada ka dambaysaa wada dhashay, laba wada dhashay, labay dhaleen asii kaadhashay.
laba qabiilayna ka tirsan yihiin. Ha ka tirsanaadaane labadan qabiil, labadaba nin oo gabar ka guursan kara ma jiro. Okay, aniga marka waxaan oran lahaa shirib horoo kale aan soo qaato. Hadda nimanka la yiraahdo isheeg nuux maxamuud, hadda loo bixiyay ila taa iga laftirkooda, magacoodu hore gaalgalow ahaa. Waxaan iyadana waan ka tegay xagar dheer, waxaan ka tegay xawaab, waan ka tegay xagar dheer, aan tegay xagar dheer markaan tegan. Haddana waxaan kula kulmay niman badan oo luuqadda lahjada aad moodo inay muxuu ahaa ay abgaal yihiin. Marka xoogaa way soo jiidatay nimankan warsada, waxaa ilaahay adigu abgaalatiin soo maaha. Markaasay waaba iga caroodeen, waxay ilaahay war abgaalkay waxaad ka hadlaysa anagu manihini. Dad waxaana la yidhaah nuux maxamuud, nimanka taariikhdoodan dib u baaray, waa raadiyay. Waxaan ogaaday nimankaas nuux maxamuudka hadda ah, laakiin waagaas gaalgal dhihi jiray inay yihiin oo ka qaxay dhulkan. Marka sheekadii markaan baaray ayay waxay yidhaahdeen, yacni mida wuxuu yihi anu nuuxa markaas ka hor ma maqal meesha markaan tegay. Markaas wuxuu yihi miyaadan maqalo yihi ha isku taaban tuulo nuux, tabeelahan waxaa ku taal, ha isku taaban tuulo nuux, ma maqal miya ma nuux maxmuudaadan aqoon. Markaasaa waxaa igu soo dhacday shirbkaasoo aan hore u maqloon ogaaday. Marka barnaamij kaley keeneen oo qiso xataa cagar dheerta laftirkeeda ka dhacday iga sheekeeyeen. Waxay dhaheen hadda koor, yacni waagaas intaan la isdagaalay koor la deganayeen abgaalka, ayaa mid ka mid ah gabar wuxuu u doontay nimankii ay la deganayeen oo abgaal. Aniga hadda laftii kii maaqa, laakiin waxaan ma jeclaa inay Abubakar gaaban yihiin. Marka shirbkiyaa waxa uu ku bilaabanayaa ayagu inay isbahdilayaan. Ujeedada aan ka leh waa intaasoon usoo qaata arrintaas. Gebar gobeed nin gaalgalaa guri ma loogu geyi karaa u leh, waa nabadoonkoodii gabadha inuu guursado rabo, wiilkooda ha gabar waxuu jeclaada abgaala. Marka yacni kow, marka la weydiisanayaba waxaa laga bilaabay naftiisa inuu isugu xaqiro. War gabarhaan kasoo doonaysiya ma aha. Nimanka abgaalkana inta badan waxay ku fahmaan shirbka, waa iska dhaqan taas maxma, laakiin si kale wax loo weydiin karo moogtaha. Wuxuu yihi gabar gobeed nin gaalgalaa guri ma loogu geyi karaa, bal sida loogu jawaabo dhegaysa. Marka waxa uu yiri taleefana isoo galay, ahay taleefana isoo galay. Marka waxa uu yiri gugume hadduu geel noqdow guluulucaa la geyi karaa, garas hadduu gabar noqdow garays xirtaa la geyi karaa. Yacni waxa weeyaan waxyaaba aan dhici karin, incredible ah, yacni weligood waxaan dhicin. Garas waa geed, garas hadduu garays xirto oo gabar naqdaa la geyi karaa, yacni gabadhaas gubeed guri gaalgala markaasaa la geyi karaa. Gayax dameer hadday gandaal ku godlataa la geyi karaa, adigu waa badneed, waa tiro badneed, sidaasaa loogu jawaab. Okay, waxay dhahen marka qiso la yaablaa meesha ka dhacday. Nimanka waa iska soo qaxeen kulli, xagar dheer yimaadeen. Kadib waxaa dhacday marka gabadhii laftirkeedii, qisadaani si saxa liiga sheekeeyay xagar dheeraan maca dadkii yacni goobjoog ah ayaan la kulmay. Gabadhii laftirkeedii waxay dhaheen marka dadka haddii lagu murmo dhibaataa ku dhacda. Gabadhii laftirkeedii waxaa ku dhacday arrin maaragtay kulley aan isleeyahay, muranka lagu murmay ay ka timid, oo waxaa la yidhi cunug aan aabbalahaynay uurkiisa qaaday. Kabacdina reerkeedii ka baqday, way soo carartay, waxay timid xagar dheer. Xagar dheer markaas waxaa jooga ninkii gabadha loo diiday. Ninkii u timid wuu soo dhaweeyey, waxa uu yihi niyahow gabarihii soo dhowow dhahay cunugii dhashay, cunugii markay dhashay guursaday, warqaduu qoray. Markaas wuxuu u diray shiribkii uu ku qoray, lidirabkoo isku dhaqana waa yaqaanin. Shiribkii wuxuu ku qoray gabadhii horey maxaa loo yiri gayax dameer hadday gantaal ku godlataa la geyi karaa. Okay, wuxuu ku qoray gabadhii waa la guursadee gayax dameer gantaal ku maal. Waa loo soo jawaabo, waxaa la yiri nin inan leh, wuxuu yidhaahaa nin iin leh, inanti iin lahow aragya waa arwaaxsaya. Okay, qisadan waxaan u keenay dadka markay la xididayaanna naftooday ku bilaabayaan inay macnaha iyagu ay yihiin dadka ka liita, ayagaa afkooday ka bilaabayaan. Ayagu markay sheekaysanayaan ama maxa waaye ay xifaaltamayan adugu aad aragtana, mid walba midka kale inuu isugu ka sarreeya u aaminsan yahay. Okay, beesha Gabooye marka. Gabooye haddaad aaminsan tahay inaad tumaal adigu aad ka ragsan tahay oo aad ka fiican tahay, tumaalna aaminsan yahay inuu adiga kaa fiican yahay, yaxarna labadiinaba idin siiya, saa u leeyahay war anigu waaba
xaalkii uu bannaanka u yaalla dad nin reer reebeel oo kaasaan ahee qaraaliga ahaada. Qoladan kale iyaguna muxuu ahaa ii sheeg, hadda ma garanayo anigu, kulli way ku biireen, rarabtigay ku biireen waxaa la yihahdaa Nuux Maxamuud, anigu ma ogi, taas warka maha in la guursan kale ma ogi, laakiin ay leeyihiin ma jeerteen anaha anagu oo muxuu ahaa adigkii idin manihin. Barnaamijku intuu sidaas yahay, anigu waxaan qabaa inaan laga bixin tan maanta lagu jiro. Waxaa laydinka rabaa xalku siduu yahay. Horta marka ugu horeysa, hadda ifafaale fiicanaa jira inaad ku faanaysaan ood leedahay aniga Gabooye anahay, aad ku dhiirinaysaan waa horumar, oo waxay ka mid tahay waxyaabaha ee guusha ah oo aad gaarteen, laakiin waa intaasoo loola dhowaado. Waxaa la rabaa inaad samaysataan hal urur oo kulligood yacni common factor ka dhexeeya aad isugu timaadaan oo ah haybso, waxaad rabtiin adigu adan isisiiyasina aad isdhex gashaan. Oo horta marka hore isdhexgalka bulshada adunku aada bilowdaan, markaad si fiican isu dhex gashaan Soomaalida kama tira yaridina, dad aada u tiro badan waay. Waxaa la rabaa Hargeysa kan joogay, Gaarisa kan joogay, Boosaaso kan joogay, gobollada dhexe kan joogay kulligood inay muxuu ahay daladaas soo wada galaan oo ay noqdaan dad ayagu isku qabiila. Okay, point five ka meeshaan oo hadda inta badan laydinku guray kulligii waaba ku jirtiin, laakiin kuwa muxuu ahay ciriiriga laydinku haayo aan lagu haynna laydinku soo dirana iska finish oo ka saara, oo dadkaad aheedeen aada dhaha iska baxsha. Haddaad ku doodid deegaanadeennu waa kala fog yihiin, deegaano kala fog dad jooga oo hal qabiil u ahaan kara. Aniga marusudaan ahay saddex gobol ayay beeshaydu degtaa, labagu isku dhiganto gobolka Banaadir iyo Shabeellaha Hoose isku dhigiyiin, laakiin galgudugdaan deganahay marusudaan ku joognaa. Inta waxaa naga saaran xawaadle, inta waxaa naga saaran abgaal, intana waxaa naga saaran habar gidir. Ka warran haddaan dhihi lahayn waa noogala tiro badan yahay, markaan saas u fiirno waa nagala badan yahay soo maaha, bal aan habar gidir isaga biirna haddaan dhihi lahayn ka warran ma socon lahayn maanta murusada ahaan meesha ma ku joogi lahayn maya. Okay, sideenan ku deganahay murusadaan ku nahay? Gobol aana noo dhexeeya, deegaanadeenna waxaa u dhexeeya Shabeellada dhexe u dhexaysa Banaadir iyo markii la yiraahdo isheeg yani galgudud meeshaan ka degannahay. Qabiilo badan oo sidaas ahaa jira, ogaadinku waxay degiyihiin muxuu ahaa saddex wadanay degiyihiin, waxay degiyihiin muxuu ahaa isheeg Itoobiya, Kenya iyo Soomaaliya, meel kastoo joogana ogaadin ku yahay. Okay, waxaa la rabaa marka meel kastoo aada joogtaan intaad isku biirtaan oo hal urur samaysataan, Hargeysa kan jooga bartiisa ku ahaado nin Gabooye ah oo og walaalkiisa kale oo jooga muxuu ahay magaalada Beledweyne ama Kismaayo ama Muqdisho jooga, inuu sidaas uga warqabo. Oo aada harta marka ugu horeysa aadana adigu isyasina oodan hoos isu fiirina. Haddaad halkaas gaartaan, haddaad ka bixi weysaan, anigu waxaan leeyahay waa wax meel kale usoo, laakiin 100% waa aaminsanahay. Hal fikir oo kalean rabaa inaan ku dirsado oo Soomaalida kala qayb qaadan karto, iyadana si isdhexgalka bulshadu u bilowdo. Barnaamij kale waxaa jira isagana aad samayn kartaan donation, haddaad samaysaan akoon intaad furataan, aad dhaqaale ku aruurisaan, oo aad dhahdaan isdhexgalka bulshadu si uu meesha u yimaado, aad dhahdaan gabar ninkii naga guursada oo dadka kaleo hadda naga soo horjeeda ah intaasoo lacagaan ugu darayna, waa dhaqan jiro rasmi. Okay, maxaa dhacaya marka? Yacni dhaqso wax isma bedelayaan. Tusaale ahaan, dhalinyaradu waa baahanta, dhalinyaro badan oo dumar haysan oo maanta hadday dhaqaalaha laga bixiyo guursan lahaa jira 10 kun siinaya ninka gabar naga guursada saaka meelma u yahay, dad kula xirtaan shuruudna aad uga dhigtaan gabadhaas hadduu furayo dhaqaalaha inuu soo celiyo, aada shuruud uga dhigtaan adag oo weliba damiirkan sidaas lagu aqbalo, waxay ila tahay haddaad ku boqol sanadka haddaad boqol ku guuleysataan, dadku abti iyo aysinay naqanayaan, birina laydinma caayi doono. Yacni 10 sano kadib waxaa caruurta gabdhahaasoo ay dhalaan way weynaanayaan, dad waaweyn bay noqonayaan. Waxa weeye nin aftigii lacaayi kara ma jiro, waa laga baxaya, waa sida ugu fudud. Weliba waxaan qabaa haddaad barnaamijkaas dad aamin intaad raadsataan, aad akoon u furtaane, dhaqaale aad uruurisaane, 100 kun marka idin kugu dhacdo 10 gabdhood aad rag muxuu ahay kuwa hoos idin fiiriya aad ku xirtaan, haddana sidoo kale uruurisaan aad ku xirtaan, dadku waa isdhalayaan, waana la isdhexgelayaa, hadhowna waa la kala xishoonaya. Because Soomaalida laftirkeeda horuu isticmaali jira laba qabiil markii isdisho oo isbaabiiso, maxaa gabdhaha laysugu bedeli jiro, gabdha laysu sii jiro marka la heshiiyo?
waa colaadaanu inay yaraato oo biri dad isu waalida dadku noqdaan oo la isfakiyo oo lakala boqol la yiraa lakala xishood la yiraa war reer hebel aniga waa idhaleen in lagu duulo ma ogoli kanu ma ogola kaasu ma ogola okay colaadu yaraato caqli aada u tiro badan oo fiicano waxay odayaasheenna horgaarin laakiin maanta anigu waxaan leeyahay 20 sano kadib wallaahi isbeddel weyn ayaa dhacay haddaad dhahdaan gabar ninka naga guursada 10 kun siinayna waa kaasaha gabdhaha nagala guursada gabdhiinu waa aad u qurux badan maasha allah ku xira dhab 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 okay akoonka hadaad furtaan oo aad barnaamijkaas samaysataanna dad badan oo anigu aan kow ka ah wada kala qayb qaadanayaan intaad wadaan barnaamijkaas aniga xalka sidaasaan u arkaa cidda aan ku xadgudbay raallayga ahaato waxaan aan soo gudbinayo dhan cid aan duulaan ku ahaa iyo cid aan rabo inaan u gafo ma jirteen waxaan la raadinaya walaalahaas masaakiinta ah ee la dhibaateeyey ee la hayb soocay ayaan rabaa inay xal helaan ayaga laftirkoodana dhaliishooda aanu sheego because dhaliishaada markaad ogaato ayaad muxuu ahay aad dheefta heshaa laakiin adigu khaldan waa layga khalday hadaataa dhibaato weyn waaye marka waa inay iyaga laftirkood iska saxaan waxyaabaha ka khaldan kadibna ay u gudbaan tallaabada xigta hada wabilaahi towfiiq wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.